هو الحب يا الله في بسم الله الحمد لله ثم الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أما بعد. حبابي في دوائد السلام ميربا وجودا ولكن عبد الغني ما حاسستين برنامجك أبعاد أمسيسا أمسين إلهي جل وعلا adiga daawanaya maxaad u aamusan tahay allah subxaanahu wa tacaala xus run ahaantii barnaamijkaas yani waxaad ogaataa qiimaha uu leeyahay waa waxaan soo koobi karin sababto ah ma garanaysid haddaad iska aamusan tahay waqti ayaa kugu socdo ajirna ma helaysid amaa ilaa dalika haddaad adkaarta wadaa ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu ku xusayaa ilaahi subxaanahu wa tacaala wuu jeclaanayaa waqtina ma kaa dhumayo waqtigaadana ilaahay kuu barakeeyo ilaahay qur-aanku wuxuu إنما المؤمنون الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم وإذا تليت عليهم آياته زادتهم إيمانا وعلى ربهم يتوكلون. shaytaanka iyo nafsadaada kuma ogola waxa wanaaga ah inaad samaysaa sidaas darteed aamusine maxaad u aamusaysaa allah subxaanahu wa tacaala xus carabkaada ha noqdo mid ilaahi subxaanahu wa tacaala mar walba xusa maxaa yeelay ilaahi qur-aanku wuxuu ku leeyahay فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون. barnaamijkaas maalintaa ku fikiraya waxaan go'aansaday habeen iyo maalin inaan walaalahayga xasuusiya in ilaahay jalla wacalaa ilaahay xusa waan ogsoonahay nebi sal slam waan jeceshahay waan ogsoonahay diinteena islaamka waan jeceshahay iyadoo ay saas tahay shaytaanka iyo nafsadaada cadow ayay kugu yihiin waan ogsoonahay bini-aadana waa mashquuli karaa waan ogsoonahay idinkaa mashquuli karo laakiin sidaas ay tahay xusida ilaahay la xusaa waqti nagama qaadanayo junti nagama qaadanayo saasay tahayna ma sameyn shaytaanka iyo nafsadaada cadow ayay kugu yihiin ha maqlina waxaad maqashaa allah subxaanahu wa tacaala oo ku leh ixusa ee xus allah subxaanahu wa tacaala ka mid noqo kuwa ilaahi subxaanahu wa tacaala ajirka farada badan u tilmaamay sidaas ay tahay xusida ilaahay la xusaa waqti nagama qaadanayo junti nagama qaadanayo saasay tahayna ma sameyn waxaad ogsoon tahay marka wax walba oo nafsadaada ku adag waa waxa ku anfacaya ee samey jazaakum allahu khayr. هو الحب يا الله في داخلي